madaxda dowlad goboleedyada ayaa dadaal dheer ugu jira meel marinta heshiiska doorashada iyadoona xildhibaanada ay fursad ka dhex raadinayaan sidii dib ay ugu soo laaban lahaayeen. waxaa warkaasi inoo hayay wariyaheenna Rijaal Cabdi Maxamed. tani markii magaalada Muqdisho lagu saxiixay heshiiskii arrimaha doorashooyinkii ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa socday kulamo kala duwan oo madaxda maamulada ay ku doonayaan inay xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare intaba ay kaga dhaadhiciyaan inay aqbalaan heshiiskaas si uu meelmaro. madaxweyneyaasha maamulada ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo kulamadaas mid kasta oo ka mid a uu la qaatay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada uu ka taliyo. xildhibaanada qaarkood ayaa doonaya inay halkaasi ka helaan fursad ay kaga baxaan walwalka ka haysta siday dib ay ugu soo laaban lahaayeen kuraasta hadda ay ku fadhiyaan. guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa ka hadlay walaaca xildhibaanada hadda jooga ay ka qabaan heshiiska Muqdisho lagu gaaray, oo uu sheegay inuu yahay mid u daneynaya madaxda maamulada iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana arrinta aysan qeyb ka ahayn xildhibaanada golaha shacabka. waxa uu madaxweynaha Puntland ugu baaqay inuusan hor istaagin in xildhibaanada ay mar kale arrintaas ay qeyb ka noqdaan oo ay kuraasta ku soo laabtaan, isagoo sheegay in walwalka ugu badan uu yahay in xildhibaanadii kasoo horjeeday madaxda maamul goboleedyada ee taageersanaa Filla Soomaaliya ay meesha ka baxaan. madaxweyne, haddaa heshiiseen wixii tuuryo ahaa annaguna heshiiskaanu ku jirnaa. anigu kursigii xoogaha wuxuu taraasid ku soo yahay galmudug oo halkaasaan doorashada ku soo gelayaa. saaxiibada yada Puntland ku soo dooranaya hakaan nabad galeen madax. soo dhawayntayada qeyb bay ka tahay arrintaas. waa la heshiiyey, waa la wada heshiiyey. waxa weeye hebel baa waa halkaas wax ka ahaa iyo waxbay noo sheegi jireen nimanka saaxiibadii dhahee executive-ka moogta qolyihii yah waa idiin dhaaranayeen bay dhahe. marka haddaad noo dhaaranaysayn xataa hal laysdaayo hadda ma garad doorashaan usoo soconnaa walaalayaalo ammaan halayda ka helo. haddii kale heshiiska xulkaa wallahi inaan ansixinay. marka waxaa kaa codsanayaa waa kuu xafladayley wax xaqiiq naga dhacayo dab waa u jeeday waa ciyaarday adiga keligaa maahane kuwo kaloo dhegdegood baa jira ayagana la hadla oo qoorqoor u sheega waxaa tiraa ninkaas meesha martida ku ah ammaan siisa. madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dane oo ka jawaabayay cabashada ay qabaan xildhibaanada hadda ku fadhiya kuraasta ay ku aadeen in laga hor istaago inay mar kale tartamaan, waxa uu sheegay in heshiiskii maamulada iyo madaxtooyada uusan ahayn mid iyaga u gaaray laakiin uu ahaa heshiis guud, isagoo sheegay in doorashada soo socota xildhibaanada laga doonayo hadda inay meel mariyaan heshiiskan si ay ugu qancaan inay qeyb ka noqdaan tartan furan oo madaxda maamul goboleedyada sida uu sheegay aysan ku dhegi doonin dadka kuraasta u tartamaya. habeenkan siyaasadda ka fogay laakiin Mahad baa xoogaa nagu celiyey. horta Mahad, waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo anoo saaxiibaday ku hadlay afkooda, heshiiska dhacay annagu keliya maana heshiinay, heshiiska bulshada Soomaaliyeed baan u qaadnay. dadkoo dhan inay heshiiyaan oo la iscafiyo. kursiga uu Mahad la soo cararay waa soo ceshan kartaa, waan ku dhihi lahaa hadda. waxaan ballan qaadayaa hadduu soo noqdan inuu isaga ku soo baxo, hadduu galmud u yaalana waa ka daba tegayaa inaan kala shaqeeyaa halka sheegay. waa saaxiib qaali oo muddo dheeraa soo wada shaqaynay. saaxiibada kale uu hadlay oo xildhibaanada hadda ah annagaa garanayna xildhibaan wax doon ah inaad garab naga heshaan maahane, turunturooy naga filan maysaan insha allah. dabcan heshiiskan Muqdisho lagu gaaray oo kasoo bilowday Samareeb ama magacii hore X dhu Samareeb, hadda waa laga bedelay afkiina iska bartay intaas. runtii wuxuu ahaa heshiis loogu danaynayo dalka iyo dadka. inaan iscafinay baan anoo saaxiibada ay qirayaa, marka inaad ansixisaanna waan rajaynayaa hadii la hayn. oo dhagax tuurka iska daysaan insha allah.
madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay soo gaarayeen warar ku saabsan in xildhibaanada qaarkood ay aaminsan yihiin inuusan xataa ogolaan doonin in kuraasta ay dib ugu soo laabtaan inay tartamaan iska badaaye, waxaana uu sheegay in arrintaas maamuladu aysan qabin oo doorashada heshiiska sida ku qoran ay tahay in la qabto doorasho hufan oo dhammaan ay ka wada qayb galaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaysan jirin xildhibaan uu ku dhegan yahay. Dadkii kulli reer koonfur galbeed xildhibaanadoodii waxay leeyihiin lafti gareen seefuu haystaa waa dhaarsan yahay, qof soo noqonaya malahuu yiri, qof imaanaya malahuu yiri, waxaasaa la akhrinaya. Horta marka ugu horeysa aniga dhaqankaygaba ma aha oo Ilaahay igu ogeeyay, weligay qof bini aadana ma dulminin, qofkii idulmiyana waa cafiyaa, dhaqan aan u leeyahay waay. Beentaas waa la iga gaday, waa la iga sheegay, qof aan ku irina ma jirto, waxna kama jiraan. Sharcigan heshiiska lagu yahay oo lagu soo heshiiyey dadka ugu fiican baa noqon doonaa inaad asagana marka liidiin keenaan saxiisan. Goobta ugu badan ee cabashadu ay ka taagan tahay ayaa ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoo ay xusuus mudan tahay in xildhibaano badan oo laga soo doortay deegaanada maamulkaas ay si weyn kaga soo horjeedeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe waxaana qaarkood kuraasta ay u wareegsadeen gobolka Gada, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso, maamulka Jubbalandna uusan xilligan wax tala ah ku lahayn howlaha ka socda. Inkastoo kuraasi dib loogu soo celiyey magaalada Kismaayo inta badan, haddana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe waxa uu xildhibaanada golaha shacabka ku qancinayaa in heshiiska ay meel mariyaan si ay kuraasta ugu soo laabtaan. Ma raba inaan idin ku eego dadka qaarkii xoogaa qaarba hoos foorar iyo waxbaa jirtee. Haddaad dowladda la shaqayseen oo doorateen oo soo dhoweyseen, damiirkii aan shalay idin kula dardaarmabahay, idinkuma eedi karaya soomaa. Hadday anaga iyo dowladda waxyeelo jirjireen, maanta wax dhibaato dhexdeeda yaallaama jira oo aanu ka heshiinay. Haddii waqtiyada qaarkood aan lahaa anigo nimankii hebel iyo hebel lahaa, maanta gurmad uga baahantay maxay ku kaalmeyn waayeen? Waxay yidhahdeen anigo damiirkii hore loo sheegtay baanu ku jirnaa, wax kale ma geli karo. Marka waxaan rabaa taas inaan saa ogaano oo caadi la iska dhigo. Aanan idiin sheego maanta qof waxu qabaan inuu la jiro, idinkana qofkii waxay qabaan rabo intii la iscaafiyo inaan horta inagoo caadi wada hadalo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo hadalkayga war xildhibaanuhu ha la iscafiyo. Waxaan umaleynaa anig cudur badan igama qabtaane, laakiin anana isleedin cudur badan ka qabaayo odagu dagaal dheer uu soo galay maydaan u helinina saas u qabaay. Hal qof oo waxu qabaa ma jiro. Warcan soo maa taas oonan ka mujaamalaynaynin, oona qofna calafkiisa iyo nasiibkiisa shaqo ku lahay, oo aan ka shaqaynayno sida ugu wanaagsan ee shalay aynu ku soo karantagnay 2017 January markaan soo kala tegeynay. Haddana inaan rabo inaan halkii ka waxayno. Heshiiska magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku saabsan arrimaha doorashooyinka ayaa u dhigma midkii 2016 dalka ka dhacay marka laga reebo in ergada la kordhiyey oo laga dhigay 101 halka markii hore ay ahayd 51. waxaana sidoo kale goobaha doorashada oo sanadkii 2016 ahaa hal goob oo ahaa caasimada maamul goboleedyada, hadda laga dhigay in laba goobood doorashada lagu qabto oo mid ay tahay caasimada maamul goboleedka, mid labaadna ay noqoto caasimada gobol ka mid ah gobollada maamul goboleedku uu ka taliyo, iyadoo inta badanba xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee golaha shacabka ka tirsan arrintaas ay walaac ka muujinayeen maadaama aysan dhici doonin in kuraasta ay wareegsadaan degmooyinkii doorashada la filayay inay ka dhacdo. Beesha caalamka ayaa sheegtay in heshiiska doorashada ay wada gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu ka hooseeyo heerkii la filayay. Aweys Bashiir ayaa warkaasi inoo haya. Xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa war-saxaafadeeda ka soo saaray heshiiskii doorasho ay Muqdisho ku gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiska uu weli qabyo u yahay, ayna ka maqan yihiin saamilayda siyaasadeed ee dalka, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada loogu baaqay in ay joogteeyaan wadahadallada la xiriira. War-saxaafadeedka beesha caalamka ayaan u qornaa
saaxiibada beesha caalamka waxa ay garowsan yihiin heshiiskii ay ku dhawaaqeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed ee xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas ay la xiriiray geedi socodka doorashooyinka 2021 waxay qirayaan in heshiiskan uu ka dhashay wada hadal ay Soomaali garwadeen ka tahay isla markaasina ay Soomaali leedahay, kaas oo dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo dowladda goboleedada xubnaha ka federaalka. Waxayna saaxiibada fahamsan yihiin in qaar ka mid ah faahfaahinta geedi socodka lagu heshiiyey aan weli caddayn oo saamiley dheeraad ah lagala tashan karo. Saaxiibada waxay iyaga oo ka xun arkayaan in hanaanka la shaaciyey uu ka hooseeyo yoolkii Soomaaliyeed ee muddada dheer lagu taamayey ee ahaa cod bixinta toos ah oo lagu soo doorto xubnaha baarlamaanka ee wareegan doorasho. Saaxiibada waxa ay ku baaqayaan in geedi socodka doorasho ee 2021 uu noqdo mid xor ah, xalaal ah, daafurnaan oo loo dhan yahay, iyadoo la eegayo mustaqbalka. Saaxiibada beesha caalamka waxay dhiirigelinayaan in horumar dhaqso leh laga sameeyo amase laga gaaro dhismaha hay-adaha kale ee dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan guddiga adeega garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka, iyadoo ay barbar socdaan dadaalada lagu horumarinayo dib u eegista dastuurka federaalka ku meel gaarka ah iyo in la xaqiijiyo dhowridda ballanqaadiyada caalamiga ah ee khuseeya xuquuqul insaanka. Saaxiibada waxa ay sidoo kale soo dhaweynayaan tub ay la socdaan bartilmaameedyo qeexan oo ay ku heshiiyaan madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo xaqiijiyo horumar dimuqraadiyadeed dhab ah la taaban karo oo ay horey looga sii socdo. Saaxiibada beesha caalamka waxay ugu baaqayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada xubnaha federaalka in ay sii wadaan kulamada joogtada ah iyagoo yeelanaya wada hadal iyo isu tanaasul si wax looga qabto arrimaha degdega ah ee hortaagan maslahatan hor yaala Soomaaliya. Waxa ayna ka mid yihiin hubinta amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda loo dhan yahay. Dalalka warsaxafadeedkan ku saxiixan ayaa waxa ay kala yihiin Belgium, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jabaan, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Sudan, Sweden, Turkiga, boqortooyada midowda ee Greece-ka, dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada kulamo uu kalsoonida uga raadsanayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wariyeena Cali Xasan Cali ayaa warkaas inoo faahfaahinaya. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa saacadihii la soo dhaafay kulamo gaar-gaar ah la qaadanayay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka. Roble ayaa xildhibaanada kulamada uu la qaadanayay ku weydiisanayay codkooda kalsoonida inay siiyaan si uu shaqada hortaala uu u gudagalo. xildhibaanada ayaa si bilbeel ah kulamo gaar-gaar ah la qaadanayay iyadoona uu la yeelanayay la tashiyo ku aadan xaaladda dalka uu marayo iyo aragtidooda ku aadan sida wax loogu qaban karo. sidoo kale kulamada uu Roble la qaadanayay xildhibaanada ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, ayaa la filayaa in dhowaan uu hortago xildhibaanada baarlamaanka si uu weydiisto codkooda kalsoonida una gudagalo qabashada howlaha horyaalla oo ay ka mid tahay soo magacaabista golaha wasiirada ee la shaqeyn doona. ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku sii saqaya deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galgaduud. wariyeena Maxamed Bootaan ayaa warkaasi noo dhaqdhaqaaqyo xoogan si wada jir ah ay u wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa gal mudug oo isgarabsanaya ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo ay dagaal ay kula galayaan ururka Al-Shabaab deegaanada ay
kaga sugan yihiin galmudug saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada isgarabsanaya ayaa sida wararkan ku leeyahay waxay sheegayaan kadib dagaal shalay ee la galeen ururka Al-Shabaab isla markaana ay kaga qabsadeen deegaano ay ku sugnayeen ururka Al-Shabaab in ciidamada ay ku wargeliyeen inuu sii socdo dagaalka ilaa laga saari doono gobolka galmudug ururka Al-Shabaab warka soo baxay wasaaradda amniga dagaalkii ka dhacay shalay galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada isku jira qaybta 12aad nabasugada galmudug ee ciidamada amison ee Djibouti ee goobtii saddexaad ka qabsaday ururka Al-Shabaab deegaano ay ku sugnayeen bilihii la soo dhaafay ee kala ah Miir Tuugle, Bulucle iyo Ceel Calimire sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda amniga galmudug in weli howlgalada ay sii socon doonaa islamarkaana ciidamada kala duwan ay ku sugayaan amniga deegaanada lagu dagaalamay taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowa Yuusuf Raage oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Bulucle lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab General Odowa Yuusuf Raage ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka lagu dilay ku dhawaad 16 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaanka Bulucle iyo gobolka Galgaduud ugu dambeyntii taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ayaa xusay in dagaalka Al-Shabaab lagu qabsaday 8 qori oo isku jira AK-47 BKM iyo hal qori oo saban ah ciidamada isgarabsanaya oo ku sii wajahan deegaano hor leh kuwa oo dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada goobihii shalay ee la wareegeen ayaa waxay bilaabeen dadka shacabka goobaha Al-Shabaab ee ku sugan yihiin ee ku wajahayeen ciidamada xoogga inay ka barakacaan